geeli wuxuu cunay waa waayay arigu wuxuu cunay waa waayay biya duc walba ka maraya dadkii xoolii waa la isku dhibaateysan yahay dawladdeena gurmad kama aanu helin daawadayaal halkan aan ka soo hadlayo waa deegaan u dhow deegaanka Sanajiif ee hoostaga degmada Garoway caasimadda Puntland halkan waxaanu kula kulanay gaari wada calaf oo u wada xoolo ku xaniman gowga kale ee deegaanka ee qalqalooc deegaan daaqsimeed ayuu yahay deegaankaanu waxa noo waramay mid ka mid ah dadka deegaanka oo sheegay inay halkan u keenan gaariga calaf xoolo ku xaniman gowga kale ee halkan aan ku jiro qofku halkan ayuu ka qaadaya calafka isagoo geynaya gowga kale waana xaaladda dhabta ee ku sugan tahay maanta deegaanka Sanajiif deegaan dhow la yiraahdo qalqalooc qofku waxa uu qaadaya calafkaas waxa uu geynaya gowga gowska kale u geynaya sidaad arkaysaan hadda ninkaas wuxuu sii wadaa waxay fariin u direen dawladda Puntland oo ugu horeeyay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani raxmaan raxiim waxaanu idin sheegaynaa halkan waxa ku cadiban oo ku xayiran xoolo iyo dad saddexdaba ku xayiran yihiin xoolahaas oo isugu jira geel iyo ari iyo dad intaba ku xayiran yihiin waana ku dhibaateysan yihiin saddex habeen iyo saddex maalmood bayna ku xayiran yihiin haddana cirka waa ka soo cuncunay waxaanu codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ee reer Puntland iyo dawladda Puntland intaba waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah in loo kusoo gurmado waxaana xoolaha lagu badbaadin karaa dad fara badan oo xoog leh oo dhalinyaro xoog leh iyo xargo iyo in la keeno oo xoolaha la xirxiro oo biyahaas la soo jiirsiiyo oo meelsha laamiga la soo saaro laamigana goortaas lagu gudbiyo oo Sanajiif xaggiisa loo saaro meel aan laamiga ahayn looma soo gudbin karo laamigaas Sanajiif bay ku tagayaan meel kale afarta beenjo meel kale u bixi karaan male meeshaasna in xoog lagu soo saaro ciidan xoog leh iyo dad xoog leh u yimaadaan ayay u baahan tahay waxaan codsanaynaa si degdeg ah ilaahay noo shubay iyadaanu ilaahay ka doonaynay wadadana intaa yar baa hadda gooday ilaahay cid wax kuma yeelin nabadgal ayaa la qabaa waa la hagaajin doonaa warkayagu waa intaa waana wanaagsan nahay waana mahadsantihiin bal wadada intaan kaliya miyuu wax ka qabtaa mise meelo kale ogaan baa jira soo arkay intaan soo arkay waa intaan ilaa aqalqalo ilaa intaas u dhaxaysa ee gobka intaasay wadadu wax ka qabtaa war ayaa sheegaya in dawladdu ay xaydhay gawaarida waaweyn haddana waxa maraya gawaari waaweyn bal warka maxaa ka jira inay dawladdu xaydhay gawaarida waaweyn waanu maqalay inay marayso haddeerna waa aragnaa saad u aragtaan baanu arkaa hadda sida xaaladdu tahay ma garan karo waa la xanibayna waa la leeyahay waana soconaysaa waad aragtaan wadada marisa fariinta aan dawladda u diraya waxay tahay cirku waa da'ayaa biyo way soo socdaan meeshu waa nugaal ilaa burcay maraan biyaagan ilaa badda waxaan dawladda iyo shacabka baabuurta gaadiidka oo tabaleeyahay taxadar ha la sameeyo dawladduna baabuurta ha celiso inta cirku la qaadayo wadadana ha la hagaajo bardhig ilaahay waa noo nimceeyey diqaliyada ushadaani khasaara waa jiraa oo laamigu waa googo'ay dhul la dhisay obol hore iyo dhul aan la dhisinba khasaara soo gaaray baabuurtu waa mudhay laakiin waxaan malaynayaa baabuurta waaweyn inaysan hadda wax ka dabamari doonin haddaan wax laga qaban buundooyinku waa degeen waad arki doontaan inoo dee waana soo madheen haddana waa arki doontaan inoo qalqalooc ilaa iyo gobka buundooyinka cusbaana waa degeen hadda khasaara saa soo dabadan ma jiro alxamdulilahi rabbil caalamiin sida nimcada ilaahay noogu keenay oo roobka uu noogu daayay iyo sida haddeer khasaaradu iyo dhahay khasaare ma badna hadda geel waxaan malaynayaa in arki dhaan inoo calaf loo daabulaayo oo godoonsan oo meel ku godoonsan oo calafkii loo dabaalanayo oo la rabo in calafka cunno looga dhigo inta biyaha iska go'ayaan tanaba jiro waxa taa miyiga waa taqaanaa raashika iyo sawma qaataana wax yarba iska qaataana inta meel u dhow yihiin oo gurmad u baahan hadda alxamdulillah rabbil caalamiin anagu iska waalada nahay wararkay waa intaas haajo isbaray telefishkii raadiyaha dalsan magaalada Garoway fogaysiis farxad leh hadii aad joogtid dalalka midowga Yurub UK Canada, Australia, ama New Zealand. Xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidaysa fursadan oo lacagaha ugu dir eherkaaga iyo dadkaad jeceshahay Premier Wallet.